عند في غسل عقلهانا هو أي فلينيان دكاتير متطوعين أيا لغا بلاوي متكم بدا عسبتالا دكو يالا مغالا كسمايو يا حرونتكو ملغار كما ملك جبلان واركن كسمايو وحاكا صدري وريا هيغا محمود أحمد ورسامي isbitaalka daryeel ee magaalada Kismaayo ayaa waxa laga bilaabay mashruuc samafal ah oo isugu jiray baaritaano daween iyo indhafiiq bilaash ah oo loo sameeyay kumanaan qof oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee taagta daran hawshan samafalka ah oo socotay muddo bil iyo bar ah ayaa dadka ka faa'iideystay waxa ay isugu jireen barakacayaal iyo dad danyar ah kuwaas oo aan wax lacag ah laga qaadin sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka daryeel Dr. Maxamed Xasan Cirro fiqis waxay bilaabatay maalinkii 29 September haddana maarta way socotaa ilaa isniinta socon doonta hadduu Ilaahay yiraahdo marka sanad gudihii ayaa waxaanu qabanay laba indhafiiqis oo toogu yar ay ka faa'iideysteen indhafiiqista kaliya ah dadan 400 ama ku dhaw tan hadda aan ku jirana waxaan ugu talagalay 500 oo qof oo indhafiiqis ah marka indhafiiqistu waa dadka usu soo haray ee qalitaanka u soo baxay laakiin waxa jira dad qalitaan aan ahayn oo kumaanku marka sakor u dhaafaya meesha lagu fiiqay mar hore in ay wax barato waxaana dadka Soomaaliyeed ugu baaqday in naafada la taageero ina qabato ila wax barto oo dadka walaalaya ila la shaqeeyo aan la shaqeeyo ma rajaynaysa ana mustaqbalka dadka in walaalayaasha caawisa ha dadka oo caadiga ah indhaha wax ku arka maxaa ugu baaqaysaa si ay dadka kale oo indhaha qabna ay u caawiyaan ila dadka oo indhoolayaasha ay caawiyaan in garab qortaan walaalood Dr. Abdirsaaq Ahmed Dalmar oo ah gudoomiyaha hay'adda Al-Nur ee barnaamijkan qabanaysa ayaa mashruuca indhafiiqista ah ugu yeeray ololaha hadiyadda araga dadka Soomaaliyeed. Hadda maanta aan wadno waa maalinkii saddexaad oo hawlaha qalliinka ay socdaan. Muddo bil iyo bar ka horna waxaa socday baaris iyo daaweyn iyo muraayadasiin iyo dadka u baahan qalliinka oo la diiwaan geliyo. Hawshan waxaa la yiraahdaa ololaha hadiyadda aragga ee Soomaaliyeed oo afka qalad lagu yiraahdo Gift of Sight Campaign for Somali People waxaana iska kaashaday hay'adda Al-Nur Foundation oo Soomaaliya ka howlgasha anigana gudoomiyaha ka ahay iyo hay'adda Doctors Worldwide ama dhakhaatiirta xuduudda lahayn oo Turkiga ah oo tasiilaad ka bixisay iyo dhakhaatiir tabaruca oo dhakhtarka dhinaca iga fadhiyo kamid ah Dr. Najib Raxmaan oo ka yimid waddanka Pakistan magaalada Kismaayo ee gobolada Jubbooyinka hadii aanu soo laabto markaan waa markii shanaad aan imaaneyno sanadkan gudihiisana waa markii labaad oo aan imaaneyno runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawlaha halkan ka qabannay maadaama baahi aad iyo aad u xoog leh ka jirto Maxamuud Axmed Warsame Somali News TV Kismaayo